خيرك إن الأسبوعية رزيدة وفي عنتها ولو ماذا نخير الله سيا وحي مارتي أي نجا عرسلان أنا جانا واسو بنا إن شاء الله وأنا سي ولينا أنا وعن كشة قيم جري ملي راح لفي إنتان سياسة كبيرة إدان ريباين ودقن لفي وحاوة دين زيد أي ودريا ما ننكستا مدرسة يا لغلو عروريا waxyaalaha wanaag badan oo markaan xaq joogan ka soo qaatay waxa kamid ah qaabka madarista tartankaas ugu dhacaaya madarista dhan oo ku yeela Mandera East iyo Tilafi ku yeela waxa way hal imtixaan ay hagaajinayeen oo hal macallin aad seed garay dugsiyalkii iyo madarisana way isku mid waxyaalaha marka dadka wanaagsan inaan ugu dayna loogu baahan yahay oo arkay arrimahaas zayd oo maratan aan isoo jiitay ay kamid ahay culumadii maratay ilmahan saan u tababartay oo maratay u tarbiyaysay ee waalidiinta dhashay waxaan leenahay mid ugu horeysa oo maad leena khaasatan dadkii xasan qalaale wuxuu sheegay dad tabar loo filaayo oo waalidiin iyo ilmihiina wali aan maaragtay lacagta ka bixinayn cunugii agoonee qof ka bixina ma walaal macallinkii asagana ilmihiisa dugsiga ku jiraan cuntay u baahan yihiin asagana waxba u baahan yahay diintii maaragtay waa fi sabiilillaahi bis inay meeshaas la taagnaadana waa shay laga fiican yahay ilmahan bareehan anaga dowladdan aan ku jirno waa dowlad secular la yaani waa dowlad oo dowlad muslimiin imaaha waa dowlad dhanka loogala tiri badan yahay oo kristiyaaninka ay ku badan yihiin waa dowladda marka lacagta ay leedahay oo miisaaniyadda dowladda ay dejisay laguma bixin kara diinta laguma faandhagareyn kara oo sharci u degsan dowladda waxay ku shaqeysaa qaynuun oo la dejiyay ku shaqeynay qaynuunnadii ayaga ahayd lacag laguma qaynuun ay dowladda weli dejisay oo madarista lagu faandhagareyn karo waddankan lama hayo waa dad muslimiinni iyo dad oo maxaan ku dhahaa soo bixiyeen ama banaanka ka imaadeena oo sida dadka donaska oo wax bixinayna ahaadeena ayaa un maartay support noocaas ayaa lagu helaa hadda waxaa jira idaarad la hagaaji oo la yiraahdo nomadic education oo looga taragalay kawntiyaalka saboolka oo ay muslimiinta degan yihiin ayaa sharci loo dejinayaa sharcigii governorskii iyo MPskii iyo MCSkii kulli waa lala fadhiistay warnimihii oo haddee diintii dad muslimiin aan ahnay ee Lamu Mombasa Nairobi qeyb ka mid ah kawntiyaalkan oo Northern NFD ay dadku aqaanaan dad muslimiin ayaa u badan dadkii waxaa asal noo ah diintii diintina maaragtay laguma faandhagareyn kara maxaan ku yiraahaa dowladdii lacag qaynuunka ay dejisay lacag ay dowladda leedahay laguma bixin kara marka maxaan soo binaa la dhahay waa la fikiray idaaradda ayaa la hagaajin jirta nomadic education la oo loogu magac daray waxbarashada dhulka saboolka oo dadka muslimiinta degan yihiin qaynuun ay ka shaqeynayaan jirta marka oo qorayaan waa la qoray inta ta way imaadeen waa isla fiirinay in madarista iyo iskuulada isku mid ay noqon karaan oo baaratay dowladda lacag ay leedahay lagu faandhagareyn kara ayaa qaynuunkaas asal dhig weyn arrimahaasna waa laga shaqeynayaa national policy waddanka countiga sharci laguma dejin kara haddaas waddanka koro aas ka jirin sharci oo qaynuun oo noocaas oo u yeela haddaas ka jirin countiga laguma dejin kara annaga waa isku daynay qaynuunkaas in la helo loo baahan yahay marka taasna waa ka shaqeynaynaa insha allahu tacaala waxaa kaloo jirta arrinta ay ka dhawaajiyeen dad culumada ka mid ah ama waalidiinta ka mid ah waxaa sax ah oo jira ilmaha marka ay secondary galaan waalidka inay gacanta ka qaadayaan waa jirta waa shay oo qof kale aan hataa ina la weydiiyo u baahneen oo anaga aan markhaati ka nahay waa waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ilmaha tacliinta waa investment yaani tacliinta waa dukaan as cunugaada dugsiga lacagtaas maanta ugu bixinahaysa haddaas asaga xaafadda ku joogi lahay dukaan ku furan lahayd dukaanka waxaas ka sugi lahayd inuu maaragtay badeecadii ay ku kordho oo maaragtaas lacag ka heshid oo maxaan ku dhahaa faa'iido aas ka heshid ilmaha marka lacagta galaysa faa'iidadooda waxaa waaye
cunugu inuu qur-aanka xifdiyey oo ummadda kale oo muslimiinta sii bara iskuulkuu wax ka keena ilmaha iskuullaha wax ka keenana waa ilmaha noocan camal madaarista soo mareen oo dugsiyaalka soo mareen. Waxaan xasuustaa ani waxaan kasoo akhristay meel yara asxaabito ilmaha taariikhda ku jiro iskuulkaasi taariikhdiisa ku jiro oo macalimiinta ay cunug sanad kasta cunugu u horeeya laba cunugu u horeysa ayaa lasoo daabacaa. Ilmaha ayaga ee kulli markii la baari ilma kulli maxaan ku dhahaa dugsi asal kulli ay ahayn oo qur-aanka markay xifdiyeen abe sheekh maxamuud uu dhankaas ugu badnaan jiray dad badan oo isaga markhaati ka yahay oo wiilkiisa ka mid yahay oo maaragtay hadda dhakhtar weyne ayaa ka mid yahay. Marka dadkii diinta maaragtay ku takhasuseen ayaa iskuulladana ayaa wax ka qabanayaan. Waalidiinta marka inay dugsiga maaragtay ilmaha markay foomon ay bilaabaan ay meesha ugu tageen ayaa fiican. Iskuulkan MSS ilmaha akhrisanaya madaaris way aadi karaan, way soo aadi jireen, haddana weli way aadahayaan. Midda ugu dambeysa walaalkii Xasan khayr allah siiyey wuxuu qaatay korontadii uu qaatay dhibaatada dugsiga ka jirtana waan arkahaynaa aniga iyo walaalkii Jimcaale. Hadda markii uu sheekh arrintaas ka hadlayay waa ka shawrnay insha allahu tacaala barkadii annagaa dhisayn barkadii insha allahu tacaala maaragtay wixii ku baxaya annagaa qaadanayna. Marka insha allahu tacaala inta kale oo hirtay oo sidii meeshan dhisitaankeedina iyadana wixii laga maaragtay insha allahu tacaala qaybqaadkeedii iyo maaragtay si chiefkaas sheegay annaga dad siyaasiyiinana ane codkayna inas gad baa laga yaabaa iyadana waa dadkii oo muslimiinta kale la hadlayna. Aniga nin siyaasiyaanahay oo kursi oo baarlamaaneed ku jiro maalin kasta waxaa isoo wacaa dad waalidiin oo ardi iskuul u reedinayan lacag ay soo wacaan. Lacagtina hadday maaragtay lagu sheegay waa lacag culaysi waay oo 10,000 20,000 fiis cunug loo soo fiiji, laakiin boqol qof soo wacda hal qof ay dhahay ilmiya dugsi laga soo fiijiyey 1,000 ama 2,000 isoo dir. Marka annaga hataa siyaasiyiinta dadan waxaa noo fudud midda diinta ku baxaysa soo magaran. Marka insha allahu tacaala wixii maaragtay waa in kala qabanayna insha allahu madaaristan hataa ini maaragtay xafladu inay ka dhici doonto oo iyadana maaragtay fundraising u baahan ayaan ognahanay. Annaga haddaan nahnay dadkii maaragtay as arrinka maaragtay as codkiina as baarlamaanka ku geyseen insha allahu tacaala wax kasta oo maaragtay tabartahayna waan qabanayna insha allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.